shaqaalaha Soomaaliyeed waxay la siman yihiin oo ay ka mid yihiin shaqaalaha adduunka waana maalintoodii marka mar walba waxay xaq u leeyihiin inay u dabaaldegaan maalintan maalinta dabaaldegeeda kaliya ma ahan in guulo la gaaray kaliya laga sheekeeyo maalintan shaqaalaha waxay u xusaan in xitaa waxyaabaha ku dhaca ama dhibaatooyinka haysta ay sheegaan oo ay dowladda iyo cid walba oo ay u taalo arrintaas wax ka qabanaysa ay u soo bandhigaan wixii hagaagayna ay sheegaan marka waa maxay marka caqabadaha ay wajahaan shaqaalaha runtii shaqaalaha dhibaatooyin badana ay wajahaan ciladaha ugu waaweyn waxay ka jiraan xagga mushaaraadka ma jiro mushaar go-an ama waxa loo yaqaano minimum wage oo dalka qof walba shaqaynayo oo sharciga ku qoran oo loogu talagalay inuu qaato shaqaalaha qaarkood sida macalimiinta oo kale gaar ahaan kuwa u shaqeeya dowladda oo iskuulaadka dowladda ay maamusho ee dabliga dhibaatooyin badan ay wajahaan sida inay wasaaraddu inaysan mushaar gooniya oo bil walba ay siiso inaysan jirin macalimiintaas oo hay-ado iyo waxyaabo kasoo dhacdhaca gudnooyina ay helaan oo xitaa sida ay macalimiinta sheegayaan in dowladda ama wasaaradda waxbarashada inaysan siinin wax bajada oo u go-an oo ugu jira bajetka la ansixiyey ee xukuumaddu ay siisay wasaaradda waxbarashada waxaa kaloo jira in macalimiintaas iyagoo duruuftaas ku shaqeynaya marmar qaar la isku dayo in aqoolo cusub laga dulkeeno oo la yidhaahdo waa la idin bedelay shaqaalaha waxaa kaloo haysto ma jirto maxkamad shaqaalaha gaar u ah oo kiisaska shaqaalaha qabata waxaa loo yaqaan labor court waxaa kaloo jira inaysan shaqaaluhu helin qofka markuu u duqoobo inuusan helin wax gunno ah oo la siiyo dadka shaqada ka fariista inaysan helin marka dhibaatooyinkaas idilayay shaqaalaha Soomaaliyeed ku shaqeeyaan laakiin waxaa isleeyahay wax badan oo dhibaatooyinkaas ka mid ah inay mar dhow xalitmi doonaan hadduu eebaydmo mar haddii caqabadahaasi aad sheegtay ee haystaan shaqaalaha Soomaaliyeed sidee looga gudbi karaa waxaa looga gudbi karaa iyadoo la sameeyo shuruuc isku dheeli tiran oo shaqaalaha kuwa gaarka ah iyo kuwa xukuumadda iyo dowladda u shaqeeyaba oo lagu ilaaliyo xuquuqda shaqaalahaas sharciyadii hore u jiray inta badan ma kabar garaynayaan arrimahaas marka in shuruucdaas dib loogu laabto oo baarlamaanka iyo xukuumadda oo ay horkacayso wasaaradda shaqada in shuruucdaas la sameeyo waxaa kaloo loo baahan yahay maxkamad shaqaalaha gaar ah oo kiisaska shaqaalaha si gaar ah uga xukunta ama loo horgeeyo taasaa marka waxay keeni kartaa in kiisaska amniga iyo waxyaabahaas ku saabsan tirada badan maxkamaduhu ay la daalaa dhacayaan in ay loo helo shaqaalaha Soomaaliyeed maxkamad gaar u ah oo ay hoos tegi karaan ugu dambeyntii marka dunida nidaam iyo sharciyo ayaa kala haga shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha marka nidaamkaasi hadda Soomaaliya ma ka jiraa Soomaaliya sharciyada hadda lagu dhaqmo oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha kala haga waxaa weeyaan shuruucdii hore ee dalka oo inta badan hadda aad u malayso in adduunkii waxyaabo badan oo kusoo kordhay awgeed laga gudbay